dhagaya Puntland hadii aynu eegno caasimadda Puntland ee Garoway waxa uu shir uga socdaa guddiyasha baarlamaanka dowlad goboleedada iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya arinta laga hadlayaana waxa ay tahay sidii ay wada shaqeyn u yeelan lahaayeen hay'adaha sharci dejinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed aadqani fantastic ayaa Garoway nooga soo diray warkan shirkan waa kii shanaad ee golaha afayeenada xeer dejinta dawladda federaalka iyo maamulada xubnaha ka ee Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland shirkan waxa uu socon doonaa muddo 2 cisha waxaana inta uu shirkan socdo diirada lagu saari doonaa ama looga wada hadli doonaa sida ay wada shaqeyn lahaayeen dawladda federaalka iyo maamulada xubnaha ka gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhobadaareed ayaa go'rayn kulanka hadda la soo dhaweeyay ka jeediyay marka aad baan idinku soo dhaweeyaynaa Puntland gaar ahaan caasimadda Garoowe soo dhawaadaanahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada marka xiga shirkeena maanta halkan ka furmaya ujeedooyinkiisa ugu muhiimsan oo shirka shanaada ujeedooyinkiisa ugu muhiimsan waxa weeye sii xoojinta iskaashiga golayaasha khibrad isweydaarsiga iyaduna in wixii la isdheeryahay waxa weeye xoojintu iskaashigu dee waa cooperationkii haddaynaan xoojin lahayn ama aynaan dee waxnaga dhexaynin waxa weeye waa dalko dhan baa saa u kala go'ayay gudoomiyayaasha golayaasha wakiilada maamul goboleedada Jubbaland Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa iyana dhankooda si isku mid ah u bogaadiyay shirkan isla markaana sheegay inay rajaynayaan inay shirkan ka soo bixi doonaan waxyaabaha ay ku naaloodaan ummadda Soomaaliyeed maadaama ay yihiin afayeenadii xeer dejinta ee iyagu u dhexeeya shacabka iyo dowladda gabagabadiina gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha aqalka hoose ee Soomaaliya mudane Mahad Cabdulla Cawad oo shirka furay ayaa sheegay inay qodobada dastuuriga tahay inay wada shaqeeyaan dawladda xubnaha ka ah dawladda federaalka iyo sidoo kale dawladda dhexe gudoomiyaha ayaa sidoo kale golaha wakiilada Puntland ku tilmaamay inay yihiin kuwa hormuud u ah golayaasha kale maadaama ay ku horeeyeen sistemka dawladeed ee qaadanay ee federaalka waxa uu waajib ka dhigayaa in lala yimaado wada shaqeyn heer federaal iyo heer dowlad goboleed ka dhexaysa iyo sidoo kale wada iyo sidoo kale wada shaqeyn dhab ah oo dhex marta dowlad goboleedyada dhexdooda waa arrin dastuuri ah weyn inay dowlad goboleedyada dhexdooda ay wada shaqeyn ka yeeshaan gaar ahaan kuwa dariska ah dowladda federaalka ah iyo xubnaha ka midka ahna inay wada shaqeyn dhaba yeeshaan xildhibaanada ku cusub golaha wakiilada ee Puntland waxaan u sheegaynaa baarlamaanka ugu horreeyey ee ugu hor dhismay baarlamaanada ka jira waxa weeye Soomaaliya halkan fadhiya ee waa Puntland mas-uuliyad gaar ah ayaa ka saaran Soomaalinimo iyo federaalnimoba in ay garab siiso oo ay gacan siiso golayaasha gudubka ah ee dalalka dhismay intaa kadibna afhayeenada golaha xeer dejinta ee Soomaaliya ayaa waxay kormeereen xarumaha wasaaradaha maaliyadda caafimaadka deegaanka iyo sidoo kale xarunta golaha wakiilada Puntland Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic Television Guardian Garoowe